السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله شرف طبضاً عفما تاما ايان دين رجعين ايا ننكن ونندل يرى وحاويري وحايقوب بضان همد ايا درينك هدي قفتو مرا انشل كيا داركو همد ايا دوائك عيسى هدي سوقانو بحو همد ايا دوائك عيسى ايا درينك ايو هدي ان سلامو قفتو مرا way ka caysa hadii aan kala hadlo taleefanka way ka caysa xilli kasta dareenkayga iyo hamadeedu waa mid taagan oo joogta guurna ma awoodo oo nin dhalinyar ayaan ahay ee balka waran malmalka hadaan cabbabuu yiri malmalka ayaan maqlay inuu dareenka raganimada yareeyo arinta ka waran arinta ma samayn karaa wax caafimaad ahaan saxsan ma tahay aad buu mahadsan yahay malmalkoo la cabo caanaha ciirta subaga laga saaray oo la cabo dadkeenu way tibaaxaan ama way sheegaan dareenka iyo hamada inay yareeyaan laakiin waxa runtiis xasuusin mudan dareenka inuu yaraado xaggee buu ka yimaadaa iyo inuu bato dareenka sida caadiga waxba ku sameeya irritation ama waxba ku sameeya inay multiplies kareeyaan way dhiri galiyaan waxyaabaha dhiri gelinaya dareenka dareenku iskama yimaado marka laga reebo ragga xilliyada habeenkii marka uu hurdo ninku haduu aad isku gaaray oo hamadiisu ay fiican tahay oo dareenkiisu fiican yahay waa laga yaabaa marka uu soo kaco isagoo xubinkiisu taagan yahay inuu arko oo wax iska normal ah oo caadiya wax dhibaato maaha gaar ahaan xilliyada subaxii xilliyada qaboonaho kale oo wax dhici kara laakiin marka maskaxdiisu ay shaqaynayso maalintii noloshiisa uu iskaga jiro waxbaa ka qayb qaadanaya dareenku inuu yimaado marka waxaasun baa loo baahan yahay qofku inuu yareeyo keliya haddii dhinaca indhaha dareenkaaga aad ka qaadanaysa indhahaaga inaad laabto waana arrin diiniya haddaba malmalka kuulamaan taliyeen ciyirina cabdana kugulama taliyeen waxyaabaha kale bulshadeennu ay yidhaahdaan oo ilaa hadda tixraac caafimaad aan lagu haynin ama daliilo caafimaad aan lagu hayn oo caddaynaya inay yareynayaan ama inay badinayaan aan lagu haynin kugulama taliyeen keliya qaabka dabeeciga iskaga yaree dareenkaaga inaad soonto iyo inaad cunto cuntada aad yarayso gaar ahaan cuntooyinka brotiin kale iyo inaad isku daydo inaad indhahaaga laabto haddii intaasu ay xal kuu noqon waayaan waxaa muhima sida ugu fudud inaad u guursato guurku xilliyadan dambe aad iyo aad buu badan yahay siyaabo fudud baad ku heli kartaa inaad ku guursato xataa haddii markaa aanad awoodi karin inaad gabar guursato qof dumara oo carmaliya ayaa laga yaabaa inaad fursad u heli karto intaas ayaan kugu soo runaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi